kulan ay ku yeesheen gudiga doorashada ee uu magacaabay madaxa xukuumadda galmudug magaalada dhuusamareeb ayay maanta ku ansixiyeen xeer hoosaadka uu gudigaasi ku shaqayn doono. Gudoomiyaha gudiga ayaa shirgudoomiyey kulankooda maanta, waxaana uu ku dhawaaqay natiijada codeyntii ay u qaadeen xeer hoosaadka ay ku shaqayn doonaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalaamu calaa sayidina mawlana maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 13th October 2019, waxaan u fariisanay koorumka nagoo idin, waxaan u fariisanay ajendada naga koowaad waa inaan ansixino xeer hoosaadka gudigu ku shaqayn lahaa. Oo xeer hoosaadka gudiga la yidhaahdo waxaan qaadaynaa cod. Xeer hoosaadka waa la akhristay, waqti fiican baan siinay. Intii sidaas aan u akhrinay inaan u qaadano gacanta hartaagta intii diidan ma jirto. Intii yaa ka aamusay nin baa ka aamusay, sidaas oo ansax ku yahay forumka idlaay. Hal nin baa ka aamusay, wax diiday ma jiraan, intaasuu loogu dhan yahay. Xogayaha gudiga ayaa dhinaca kale ka warbixiyey howlihii ay qabteen tan iyo markii uu soo magacaabay madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Gudiga doorashooyinka farsamada doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka galmudug waxaa magacaabay uu magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug 23-kii bisha 10-aad 2019. Gudigu wuxuu sheeku madaxa xukuumadda uu horgeeyey baarlamaanka 26-kii bisha October 2019. Wuxuu ku codsaday madaxa xukuumaddu in ay baarlamaanku ansixiyaan si gudigaas uu qabto howlihii loo idmaday. Baarlamaanku way ansixiyeen isla 26-ka bisha gudigu uu fadhiistay fadhigiisi ugu horreeyey. Gudigu wuxuu iska doortay gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye si aqlabiyada ku ansixiyeen. Gudigu wuxuu fadhiistay ilaa lix kulan oo kulan howleed buu fadhiistay intuu dhisnaa. Gudigu waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah wuxuu diyaariyey xeer hoosaadkii uu ku shaqayn lahaa, waana kan hadda la ansixiyey. Gudigu ansixiyey maanta, u ansixiyey gudigu 2 maalmood oo training ah ama seminar ah baa loo qabsay, oo halkan loogu qabtay oo aqoon kororsi ahaa, way u soo dhammaatay si wanaagsan, waxyaaba badanna way ka faa'iideen. Gudigu wuxuu diyaariyey habraacii doorashooyinka oo ka koobnaa 12 qodob oo muhiim ahaa, ayagana insha allahu tacaala waan ansixin doonaa oo noo diyaarsan yihiin. Gudigu wuxuu ka tala bixiyey oo uu iska wareystay arrimaha doorashooyinka, habsami u socodka doorashooyinka, iyo marxaladaha dowlad goboleed galmudug ay ku sugan tahay, iyo qaabka doorashadu ay u dhacayso. Wuxuu gudigu isla ogolaaday oo isku raacay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo caasimadda dowlad goboleedka galmudug haddii Ilaahay idmo. Gudigu wuxuu qabanqaabinayaa oo diyaarinayaa dejinta odayaashii dhaqanka soo xuli lahaa xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug meelihii uu dejin lahaa iyo qaabka ay ku imaan lahaa insha allahu tacaala. Waxaa nagu soo xigi doona oo gudigu qorshayaasha uu diyaariyey ka mid ah odayaashaas iyo taariikhda la keeni doono iyo xilliyada shaqada noo bilaaban doonto insha allah. Gudigu waxyaalahaasoo dhan buu soo qabtay. Haddii Ilaahay idmana, shaqooyinkiisu waxay noqon doonaan shaqooyin xiriir ah oo talantaal ah oo isdaba socda. Maanta oo taariikhdu ay tahay 31-da bisha 10-aad 2019, waxaan ansixinay xeer hoosaadka, waxaana ku xijineynaa habraaca doorashada oo noo diyaarsan inaan ansixino insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
warar aan ka helnay ila kala duwan ayaa sheegaya in gudigan ay isugu yareen saxayaasha galmudug iyo odayaasha dhaqanka galmudug waxayna sabtida bilaabi doonaan hawsha xulista baarlamaanka labaad ee galmudug tiyo jirto in gudiga dawladda ay soo magacaawday ay iyaguna wadaan howlahooda galmudug waxa ay u socotaa in ay yeelato laba baarlamaan iyo laba madaxweyne haddii aanu imaan xal degdeg ah xasan shaqabukar shabelle tv dhuusamareeb